بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال هل كان وهاجا ميديا كسور دوادا قضبضو وقدور كرون وركيجا حلبانا كترسان بارلوان كصوماليا أو شيغي إن هدي مدو كرور سياي سميان مدح ده هاتن تلده هاي سدالكو أو يالان دونا طبان مدحويني حبنا السوغو جرى وزيرا إيا حلبانا أو لغو حانيباي جرون كجوما كينياتا كتب قوان كي كسو بحاي دولة ده كينيا ديلال سيابا كالدوان أو غدا عاي مقدشو إيا عيدان كأمان كأو غعان تاكوسو ديغي رق ويراركو قادي سلقيا عيدان وزير عبد الله قوضح بره او وجهه يحل كقادس قدوميها اقل كسرائيا اقاسمها عصوب اي مدحتو يدا او كلان قار اهو دقاتي مدحوينها مامولك كوفر قلبيت صوماليا او مقعابي وزير الدول دا وضيال ورارك صومالي دا كبحسان او هاقا ميديا ايدين هايان وحا غيب كنقانيا دولة دا ايران او شاكتاي اني وجهي سعادا وليبا او صوويرر دا وضيال انتا وحي اهيان قار كميد اه قضبادي وقدور كرونا واركا يغا هاتن نكسو دواد قضبادا او انتا كفافاسا هل كان وهاجا ميديا فضلا هدي اد كعصوب تهي سبسكراب نه قنباليل كنفرو سي اد وهشو واركا اي واربحينا دا هاجا ميديا اوغو هورين اي نكو بلاوني حبنا يسوغو جرا وزيرا يا حلبانا يا لغو حنبي جرانك جوما كياتا كدب قوانكي كسو بحي دولة دا كينيا wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay ku soo waramayaan in halkaasii lagu xannibay xubno isugu jira wasiirro iyo sida oo kale xubno xilibana oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya kadib go'aankii ka soo baxay dawladda Kenya baasaboorkan masuuliyiinta wadata ayaa hore loo siin jiray dalku galka markay ka degaan garoonka diyuuradaha magaalada Nairobi mid ka mid ah wasiirada dalka Soomaaliya ayaa loo diiday maanta inuu qaato dalku galka fiisaha isla markaana uu ku qaato si aan arif ah balse wararka ayaa waxay sheegayaan in wasiirka loo diiday dalku galka ba uu isticmaalay baasaboor shisheeye uu watay taas oo markii dambe loo ogolaaday in magaalada uu galo go'aanka cusub ay qaadatay dawladda Kenya ayaa saameyn weyn ku yeelan kara boqolaal masuuliyiin Soomaaliyeed oo hore uga qaadan jiray fiisaha ama dalku galka si aan arif ah markii ay ka degaan garoonkaas xubnaha lagu xannibay garoonka Jomo Kenyatta ayaa waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta Jamal waxaa loo diiday in si on arif ah uu ku qaato fiisihiisa kadibna wuxuu la soo baxay baasaboor Kanadiyaan ah la taliyaha amniga madaxweynaha Abdi Saciid sida oo kale ayaa loo diiday wuxuuna isticmaalay oo la soo baxay baasaboor Netherlands ah wasiirka caafimaadka Fawziya waxay qayb ka ahayd masuuliyiintii halkaas looga diiday inay isticmaalaan baasaboorka diblomaasiga ah waxayna la soo baxday baasaboor Talyaani ah waxaa sida oo kale garoonka Jomo Kenyatta lagu xannibay isla markaana ku xayiran laba senator oo kale ah senator Elias iyo sida oo kale senator Zamzam go'aanka cusub ee dawladda Kenya qaadatay ayaana jirin wali masuuliyiin kamid ah wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay balse waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dawladda Kenya ay cadaadis xoog leh saarayso dawladda Soomaaliya dhawaan ayay dawladda Kenya waxay dib u soo celisay go'aamadii hore ee ahaa in duuradii ka soo duusha dalka Soomaaliya aysan toos uga degaynin magaalada Nairobi ayna soo marayso magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya cadaadiskan ayaa ah mid u muuqda mid ay dawladda Kenya bilaawday iyadoo ay soo dhawaatay natiijada laga sugayay maxkamadda caalamiga ah ee ku saabsan khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dilal ayaa siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho geesta kale ciidanka amaanka ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag weerar ku qaaday saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wararka ka imaanaya Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in koox hubaysan ay caawa xaafada ka tirsan degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ay dilka geysteen kadibna dilka kadib goobta ay isaga baxsadeen dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafada Cali Celiyo gaar ahaan agagaarka masjidka Furqaan ee degmada Holwadaag waxaa la sheegay in koox hubaysan ay dileen nin aan ka aha xaafadaas oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed Gaab annaga oo xaafadda iska joogna ayaan waxaan maqalnay risaas kadib waxaan noola sheegay in Maxamed Gaab la dilay runtii ma aqaan waxa uu qaban jiray balse dadka xaafadda ku nool ayuu ka mid ahaa dadkii ka dambeeyay dilkiisa goobta waa isaga baxsadeen ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka
ilaa iyo hadda lama oga waxa uu ahaa shaqsiga la dilay. Hase yeeshee wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu ka mid ahaa bahda ciyaaraha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana goobta dilka uu ka dhacay soo gaaray ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwa oo howlgalla ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ayaa maalmahan waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geysanayo dadka xiriirka la leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan dilalkaas sheegta badi xarakada Al-Shabaab. Geesta kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen rag bambooyin ku weeraray saldhigyo ciidanka tirsan booliska Soomaaliyeed ay ku lahaayeen degmooyinka Hodan iyo Halwadaag ee dhaca gobolka Banaadir. Taliya ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in la qabtay nin bam ku weeraray saldhig ciidanka ay ku leeyihiin xaafadda Taleex ee degmada Hodan, iyo nin kale oo bam ku weeraray saldhig ciidanka ay ku leeyihiin suuqa Bakaaraha. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabe bam ku tuuray waaxda Taleex ee degmada Hodan. Sidoo kale waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan dhagarqabe kale oo isla caawa bam ku tuuray suuqa Bakaaraha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, ayay tiri taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Labadii maalmood ee la soo dhaafay iyo taliska booliska Soomaaliyeed waxay shaaciyeen inay gacanta lagu dhigay dad dilal iyo weeraro qorshaysan ka geystay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalmihii aynu ka soo gudubnay, booliska Soomaaliyeed waxa ay howlgalo ka wadeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa laga yaabaa inuu xilka qaadis wajaho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre, ayaa wajahaya cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre. Ila wareediyo ku dhow wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in wasiirku uu wajahayo cadaadis aan yareen iyo su'aalo badan oo ay weydiinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxaa haysto eedeymo waaweyn oo gaf ah, isla markaana ay soo gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta ka tirsan Puntland ayaa dalbaday in xilka laga qaado wasiir Cabdullaahi Goodax Barre, oo ay sheegeen inaysan la shaqayn karin, isla markaana laba jeer uu gaf u geystay maamulka. Laba jeer ayaa looga yeeray xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana la weydiiyey halka uu ka keenay fashilka ku yimid imtixaanaadka maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay wasiirku inuu helay xog qaldan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay wasiirka inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii ahaa inuu fashilmay imtixaanka ka bilowday deegaanada Puntland. Taas ayaana sabab u noqotay in raaligelin degdeg ah uu ka bixiyo arrinka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdullaahi Goodax Barre. Wararka ayaa sidaa oo kale waxay sheegayaan in dhowaan xilka laga qaadi doono wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xilka qaadista ayaa la filayaa in lagu aadiyo markii uu soo dhammaaday imtixaanaadka shahaadiga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in lagu aadiyo markii lagu dhawaaqo natiijada imtixaanaadka la qaadi doono 27-ka bishan. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa sidaan oo kale la aaminsan yahay inuu sababsaday hadal uu jeediyey oo ku saabsanaa tayada waxbarashada Soomaaliya, waxaana la filayaa in wasiiru sidaa oo kale wasiir Cabdullaahi Goodax Barre ayaa waxaa la filayaa in uu sababsado hadalladii uu jeediyey ee ku aadanaa fashilka imtixaanaadka deegaanada maamulka Puntland, iyo sidaa oo kale qalqalka xoogan ee soo galay imtixaanaadka dugsiyada sare 2018 iyo 2019. Daawadayaal, halka warka uu idinkaga imaanayo waa Haga Media. Markana wararka ka baxsan Soomaalida, dowladda Iran ayaa sheegtay inay wajahayso cadaw waliba oo soo weerara dalkeeda maalin un kadib markii rasaas lagu furay agagaarka aagga cagaaran ee magaalada Baghdad, halkaas oo u dhow safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay dalka Iran. Ayaa abaanduulaha ciidanka Iran Ali Hujuu waxa uu sheegay in Mareykanka iyo cadowga Iran aysan awood u lahayn in dalkooda ay ka adkaadaan. Waxa uu Carabka ku dhuftay in haatan uu Mareykanka uusan lahayn awood military oo uu ku weeraro Iran, arrintaas oo ay sidoo kale todobaadkii hore
كديديان عيدن ككعان كإسلام كإيران أبان دولها أيا سيدا أو كلو وحا أو شيغا إن وقوي قدالك أو سي أدد إسوغ دياريي وير كستا أو كغي مادا عدو إيران مريكان كا وحا أو إيران كلاد دقالة ميا ورباهنتا أو أذيك سنيو إن أو إيران كو عبسي قليو هذا الكان أيا كسو بيج ميو يدو مدحوينها دالك مريكا كا دونالد ترام oo soo saaray digniin ku socota Iran asaga oo sheegay in hadii labada dal uu dagaal ka dhax qarxo ay burburi doonto Iran hadii ay Iran doonayso inay la dagaalanto waxa ay taasi rasmi ahaan noqon doonta dhamaadka Iran waxa uu sidaasi ku soo qoray bartiisa Twitterka mar dambe uma goondin doono ayuu hadalkiisa ku sii daray balse qoraal uu soo saaray Mr Donald Trump ayaa ah isbeddel cusub isagoo oo dhawaan beeniyay suurtagalnimada dagaal dhex mari kara labada dhinac maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Mareykanku uusan doonin in cadaadiska Iran uu isku beddelo dagaal xiisadahan ugu dambeeyay ee u dhaxeeya labada dal ayaa imaanaya kadib markii Iran ay joojisay waajibaadkeedii ka saarnaa heshiiskii caalamiga ahaa ee nuclearka sidoo kalena ay ku goodisay inay dib u bilaabi doonto barnaamijyadkii ay ku kobcinaysay nuclearkeeda heshiiskii 2015 ayaa waxaa looga gol lahaa in Iran laga qaado cunaqabateynta badankeeduna ay soo afjarto barnaamijyadkeeda nuclearka hase yeeshee Mareykanka ayaa sanadkii tagay isaga baxay heshiiskaas iyadoona cunaqabateyn cusub uu dalkaasi ku soo rogay daawadayaal warkii oo aad xilligan kala socoteen haga media way naga inta fadlan hadii aad ku cusub tahay subscribe dheh gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada haga media laag dheh share na saar si asxaabtaaduna ay u helaan wararka xaqiiqda ku saleysan iyo dhacdooyinkii u dambeeyay aynu idin soo gudbinayno halkan waa haga media waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga.